aban duulaha guud ee ciidamada xoog Mareykanka General Mark Milley ayaa qaaday tallaabooyin qarsoodi ah oo laga qariyay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump si aan u adeegsan hubka halista ee nuclearka iyo inaanu samayn waxyaabo khatar ku keeni kara Mareykanka sida inay isku dhacaan dadka taageersan Trump iyo kuwa ka soo horjeeda. Warbixintan waxaan ku soo qaadanaynaa heshiis qarsoodi ah oo ay saraakiisha ugu sarreysa militariga Mareykanku ay galeen intii uu xilka u hayay madaxweyne Trump. General Mark Milley ayaa tallaabooyinkan qaaday kadib markii uu madaxweyne Trump muujiyey inuu raalli ka ahaa weerar ay taageerayaashiisu ku qaadeen xarunta Kongareska Mareykanka ee Capitol Hill 6-dii bishii Janaayo. General Milley ayaa tallaabooyinkan u qaaday si uu u dhimo awoodda uu madaxweyne Trump uu u lahaa inuu amro weerar kadis ah gudaha iyo dibaddaba. Wariyaasha kale ah Bob Woodward iyo Robert Costa oo labaduba hadda ka hawlgara wargeyska The Washington Post ayaa buuggooda cusub ee la yiraahdo Beryl waxay ku sheegeen in abaan duulaha guud ee ciidamada xoogga Mareykanka General Mark Milley uu walwal badan uu ku bilowday kadib weerarkii xarunta Kongareska Mareykanka. Markaas ayuu General Milley qiyaasay in madaxweynaha Mareykanka ee xilligaas Trump uu ku jiro xaalad aan fadhin oo dhanka dhimirka, iyadoo uu madaxweyne Trump xilligaa bilaabay inuu ku qayliyo saraakiisha ciidamada oo uu kala hadlayay in lagu sameeyey khiyaanooyin dhanka doorashada oo tiro badan. Saxafiyiintan kale ah Woodward iyo Costa ayaa sidoo kale buuggooda ku xusay in General Mark Milley uu xitaa ka baqay in Trump uu noqon karo mid qaadi kara tallaabooyin ballanfur ku ah wixii uu u dhaartay, tallaabooyinkaas oo noqon kara kuwa uu ku dhaawici karo xasiloonida Mareykanka maadaama aan la saadaalin karayn xilliga shakhsiyaddiisa sida lagu baahiyey TV-ga CNN. Abaanduulaha guud ee ciidamada xoogga Mareykanka General Mark Milley ayaa kulan qarsoodi ah xilligaas ku qabtay xarunta Pentagon-ka Mareykanka si uu dib u eegis ugu sameeyo nidaamka loo maro marka weerar la qaadayo ay ku jirto habraaca adeegsiga nuclearka. General Mark Milley ayaa xilligaas saraakiisha mas-uulka ka ahaa waxa loo yaqaan qolka dagaalka ee ku dhex yaalla Pentagon-ka, sidoo kalena ah xarunta taliska ciidan ee qaranka. General Mark Milley waxa uu saraakiisha xilligaas u sheegay in aanay raacin wax amar ah oo ka yimaada madaxweyne Trump iyagoo aan isaga soo wargelin. Waxaa ku qoran buugga Beryl in General Mark Milley uu ku yiri saraakiisha hadalladan: wax kasta oo laydiin sheego oo ku socda habraaca ogaada maanta wixii ka dambeeya nidaamka habraaca amar bixinta, xaalad kastoo degdega ha noqoto dagaal, ka hortag gudaha iyo dibaddaba aniga ayaa qayb ka ah oo lama qaadi karo tallaabo aydinaan ila socotiin. Tani mid aniga ii gaara ma aha, waa mid guud danta halkan aynu joogno ah. Haddii aan idiin faahfaahiyo ujeedkayga, u malayn maayo in mid idinka mid ah inuu dhibaato u ogolaanayo qarankan weyn ee Mareykanka. Maanta ayaa loo baahan yahay kartidiina xilkasnimo ee dalkan. Waxaan si hoose idinku xaqiijinayaa in mudanaheennii madaxweynihii dalka xaalad caafimaad oo aan sugnayn uu ku jiro, loona baahan yahay in isaga laftarkiisa dalka laga badbaadiyo haddii uu damco inuu qaado tallaabooyin khaldan oo colaad abuuri kara gudaha iyo dibadda. Waxaynu ku jiraa xaalad adag, waxaa loo baahan yahay inaan isticmaalo xilkasnimo, degganaan iyo weliba fiiro dheer. Mareykanku maanta halkan uu joogo kuma soo gaarin madaxweynayaal wada fariida ah, balse wuxuu ku soo gaaray askar saraakiil xilkas ah oo la xajeclo badan ka qaba dalkan, kuwaasoo aan gebi ahaanba ku milmin siyaasadda, aan aqbalin tallaabooyin khaldan, innaga waxba ina kama gelin qofka madaxweyne ka noqonaya dalkan, laakiinse innaga waxa waajibina ka saaran yahay dalkan ilaalintiisa. Madaxweynuhu haddaanu xilkas ahayn ma qaadanayno amarkiisa.
warka aan idiin sheegay cidna lama wadaagi kartaan ilaa iyo inta laga baxayo xilliga kala guurka waa mid muhiim inoo ah. General Macmillan markuu intaas ku yiri saraakiishii ayuu mid mid u salaamay waana uu baxay. Isla daqiiqada kadib ayuu ku soo laabtay saraakiishii. Mid mid ayuu indhaha ugu qabtay. Aad ayuu u eegay. Saraakiishii wuxuuna mid kasta weydiiyey inay fahmeen hadalkiisa. Sida buugga ku qoran, waxay saraakiishii ugu jawaabeen inay si fiican u fahmeen hadalkiisa oo ay muhiimaddiisu tahay xilkisnimo iyo inaanay Trump haba yaraatee ka qaadan doonin go'aan khaldan. General Macmillan ayaa loogu yeeraa hadda naanayso badan oo ay ka mid yihiin sarkaalkii xilkaska ahaa ee lagu badbaaday xilligii adkaa, sarkaalkii madaxweynaha ka badbaadiyey dalka, mas-uulkii qarsoonaa, haliyeygii qarsoonaa iyo kuwo kale. Dhowaan ayaa General Macmillan loo qaban doonaa munaasabad weyn oo lagu maamuusayo bilado kalena la hubin doono. Xogtani waxay ahayd mid qarsoon, dhowaan ayaa bannaanka la keenay. General Macmillan waxa uu sidan oo dhan u sameeyey dalkiisa dartiis, ayuu mas-uuliyaddaas dheeraadka isu saaray oo aad isugu xilqaamay. Adduunyadu sidaas ayay dalalkooda u ilaashadaan, sidaas ayay saraakiishu lixijeclo badan uga qabaan dalkooda, sidaas ayayna xilkas u yihiin. Markan oo kale, dadka Soomaaliyeed waxaa ku soo dhacaya saraakiisha Soomaaliyeed oo iyagu danahooda keliya eegta oo marka khilaaf yimaado madaxda Soomaaliyeed dhexdeeda labada dhinac la kala safta iyagu aan eegayn danta guud. Cabdirasaaq Cubbo, dib u kulmayno saaxiibyaal nabad.